aan ku fureynay mashruuc aad weyn oo runtii aan hay'adda UNFPI ay fulinayso sodmana ay ku leedahay qayb iyo korjoogteyn iyo wasaaradaha runtii oo humanitarianka iyo maalinta masiibooyinka gobollada oo dabcan aan rabno in dadka taagta daran lagu kaalmeeyo khaasatan dadka oo haweenka iyo caruurta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dowladda kuuriya iyo hay-adda oo dowladda kuuriya u qaabilsan arrimaha xaaladaha emergensiga iyo humanitarianka oo dabcan hawshan iyagu caawinada bixinayaan waxay dowladda soomaaliya ballan qaadaysaa inay meel kasta oo la geli karo oo wax laga raadi kara laga raadiyo dabcan mashruucan wuxuu ku dhashay iskaashi aan iyo dokumenti aan qornay annaga iyo hay-adda UNFPA sanadkii hore kaasoo aan u gudbinay hay-addaas oo kuuriya taasoo runtii jawaabteedu ay hadda timiday waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka arrimahan oo dhan ka shaqayn doono oo ama aan naqato hay-adaha oo localka ama aan naqato community wax la gaarsiinayo oo dowladaha hoose iyo kulli waxaan runtii aan leeyahay halala shaqeeyo si mashruucaana uu hirgalo oo runtii dadka nugul oo haweenka iyo caruurta iyo dhallinyarada iyo runtii haweenka mataqaana waxa u ahay IDP-da ku jira oo kuwa mataqaana waxa u ahay ay u badan yihiin ama kuwa dhalaaya ha naqdaano ama kuwa umusha ha naqdaano ama kuwa dadka ugu taagta daran ayuu mashruucaana aada u kaalmeynayaa aad iyo aadan runtii ayaan ugu faraxsannahay haddana dowladda soomaaliyana waa garab taaganna aad iyo aad oo mahadsantiin dal iyo dibadba kaga adeego fiisa kaarka salaam somali bank internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah